kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan aan ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo mooshin ka dhana uu ka yaalo ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday inuu iska caasiro xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya isagoo sheegay in dalabkaasina uu ka diiday madaxweynaha Guddoomiyaha Jawaari ayaa ugu yeeray mudanayaasha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay la socdaan waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo mooshinka sida uu sheegay xukuumadu dabada ka riixayso Guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kaga hadlay dalab uu sheegay inuu uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu sheegay inuu ka dalbaday inuu xilka iska casilo Guddoomiyaha Jawaari ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray waxana uu sheegay inuusan is casili doonin haddii loo baahdana lagu kala baxayo arrimaha sharciga iyo dastuurka haddii mooshin isaga ka dhanihi uu yahay mid sharciga waafaqsan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale sheegay in xukuumaddu ay dabada ka riixayso kulan bari uu sheegay in baarlamaanka loo ballamiyey kaasoo uu sheegay in uu baarlamaanka isugu yeeray guddoomiye ka-xigeenkiisa koowaad waxa uu ku tilmaamay mid sharci darra igu ma aha in la weydiisto aniga inaan is-casilo waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay iyada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay is-casilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay is-casilaan way fashilmeen qalalaas ay abuureen waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacabiga ay ku talax tageen falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen xildhibaanay haddadaan waxyaabo badan ay ku kacaan arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay waa arrin gariib ah in xukuumaddii annaga aan u xilsaaranay howlahaas inay fuliso inay ku soo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka micnaheedu waxa waaye inaan u shaqeeyay rabaan walaalyaalo waxaa naga dhexeeya waa arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogteyno aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalinayaan ayaan u xilsaarannahay uma joogno loomana dooran in anaga aan ayaga u shaqeyno wada shaqeyn waa naga dhexaysaa xilkayna waa xil dastuuri ah labadeennoo kala soocan marka arrintaasi aad baa laga gardaran yahay aniga in la weydiiyo inaan is-casilo isku casili maayo is-casili maayo is-casili maayo sharci baan ku imid sharci aan ku baxaa haddii loo baahdo sanduuqna sanduuq waa diideen mooshinay keeneen sanduuq waa diideen sharci waa diideen fowdan samaynaynaa arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato shacabiga Soomaaliyeedna nooma dooran waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay si qaanuuni ah oo markaa oo sharciga waafaqsan in loo miyisiyo ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata in marka isku dayidii ama isku keenidii la doonayay inuu madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadal siiyo ma ayna dhicin mar walba waxay joogtaa Jawaari oo is-casil arrintaasna ma qabato waa meel ka dhac ihaano weeyaan waxaan yeelaynana ma aha hadda sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay inuu isaga soo fasaxay oo fowdadii iyo rabshadii ee qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca wax annaga aan mas-uul ka nahay ma aha waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo haystaa marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaada diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo dhexdhexaad ka noqdo waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto waajibkiisa dastuuriga ah ha guto ma aha wax lagu baryay waa waajib u saaran dastuurka qodobkii 87 waa ilaaliyaha dastuurka in lagu dhaqmo dastuurka iyo in lagu dhaqmo sharciga noo degsan in la ilaaliyo xeer hoosaadka si daah furan arrimaha oo dhan looga shaqeeyo waa waajib saaran mabaadiidaasi guud ilaalinteesi asagaa laga rabaa waxaan codsanayaa dhammaan shacabiga Soomaaliyeed inay arrintaasi ka warqabaan annaka wax mas-uuliyad aan qaadayn aynasi